أسود أحبتي فلنحيا في أمان. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم ما بعد، إخواني وأحبتي في الله، وأدرسي أني مسلسل كاو كساب سنة معجزات النبي عليه الصلاة والسلام، مقتطفات حول معجزات المصطفى صلى الله عليه وسلم. أنا أقوم أعد الري ويقلقها وحي نعاوه وحكات المامين دي ربي سبحانه وتعالى وقراضه دقضها يركوبا وأين هيسنه قرآن كريم كا. قرآن كريم كا وحو كمدي هاي معجزوين كواوين والنبي قال سيي بلا علماء قار كودي لذين معجزة أقوين والنبي قال سيي عليه الصلاة والسلام وباقي غانيس إلى قيام الساعة. وقرآن كريم كا محايا لي قرآنك وكلام الله المعجز وكلام كإله تبارك وتعالى ووليب معجزة بلسان عربي مبين وحنو كسو دقي لقضى عربتا ووليب عاد ومبين كا وآد إياد كوحاوي أفصي حدا بدن. ونطي ربي سبحانه وتعالى قرآن كيس وكلها نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. قرآنك وحاو يعني وحاوي اللياب أوليه أما معجز أوليه بحسن ألفاظه الفادي سؤاد يأذ وحويه أن أوان أكسن وجميل معانيه يمعاند أوحن بارسني هاي وكاظه هيو وآد يأذ وحويه أن أوان أكسن تحدى الله به العرب عرب نمكى لورنشري نا إلهي تبارك وتعالى وكعجز قريه قرانك إن قرانك أوكله سيدا أوها بيسني هاي أوكله وحى إن كانان نمكى عربته وحى هاي إن حلقة قرانك لسود جينا أما نبي الله سو ساري عليه الصلاة والسلام ضدك أدونك شوقي أو غف الصحة سنة أما أو غب لقبنا أما وح أو غ عدين أجا أما يعني حاجة خط بضة إيو حاجة يعني وحاوي خطاب بضة إيو حاجة يعني وح شرح أو غف الصحة سنة أي هاين سيدا درت وح حلقة ضدك أي كفاني شيرين وح يهيد بلاقضة إيو هذا الك وحاوي يهن عدين تيسة إيو هذا الك كلا دكتان كيسة وح مناسب مركوة أو قران كيا أو إلهي تبارك وتعالى كيم وهذا الكيسية أي الله كاني وأنا معجزة مستمرة إلى قيام الساعة لكل الأجيال والأزمان زمن كستي جيل كستوي ماذا معجزة وحاوي فالجلا سمينا يسا الله سعنا يسويهن وح يا وحيابها الله ياب كله وقرآنك وحن بارسني هاي وينو معجزة كنت سنا يسا وح كم ده إن الجالد اللفت هذي نبي كسر شيء ذي كوجوا وينا إن غيران وحير هذا علماء فضلك وح أوجوا ناقصن وح عدوا وكوقره نك أدرس كسر جدان فضيلة وكوقره وفضيلة وحاوي بيا كما دعبانا وآدي آد مهم وح سادرت بانين كيلو رنشري وليد بن مغيرة وخالد بن وليد به أها لكن قالها ونن آد أولي بضنها ونبي رقي كسور جدين أها نن وحاوي أضيئة وآد لو قدم بيان أها يا مال المال ما كم بدا نبي عليه الصلاة والسلام ويميت ودقى يستي قرآن كي يوحو شيئا هاي كدي مركي وصول الله أبتي وضياش ويميت أيا وحو اعترافي إنو سن قرآن كاني أو سنهين هذا البشر إنو سنهين إنك استو مركي دنبا وحاوي وحيابك لوكو هذا لكن مركي وروو اعترافي هذا الله اللي قسو قوري وحا كم بدا إنو يلي سمعت منه كلاما هذا البان كم مغلي ليس من كلام الجن والإنس أنا هين هذا الوحاوي جن وكوها ذكره أما هذا الوحاوي إنسي أما السحر ولا ياش إيو عيابها مركز جري جري وحي كيني كران إن أوسنا هين وليبا وحو إنتا كسي داري وإنه يعلو ولا يعلى عليه هذا لبضان بوسو تريي لكن وحا كمدا هذا لذا قالي ونكاس وكوها ذي إنو يامد آدو سرية وان مرة بوحاوي لقصر مري كرين نبي قنواء الشيخ عليه الصلاة والسلام دينتنا وينو شاكتا إنو إسلام كو سرية الإسلام يعلو ولا يعلى إسلام كو كيسر ويمرنا لقصر مري مهيو ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين سيدي الله سبحانه وتعالى وحاوي أولها وران كمرك معجز نبدي سوحا كنت سنيسا إن حتى قالذي وحاوي يهان كسور جيد النبي عليه الصلاة والسلام أوديدنا أي وسو كلا دومن جيرين أو ميدول با وحاوي إن تو ميدول با يدا ورنكا أسغا يانا أكتي سمارين حدنا هبينك مرك لا غارو قرانك أي سي ودغيستان أي نبي ما راكتي ويمن جيرين كديبنا ما راكتي وحاوي يهان أي كلا عرري جيرين مركي لو سو بخان ولا أركين أي وحاوي دغيسانيان مرك معجزة قرانك وآدي آد كا أوين أي نبي عليه الصلاة والسلام وحاوي لسيي وحا لا يرادا آيات كاستو قرانك كميدا وسيده أي وحاوي معجزة أوتهاي لكن دور دينع مرك أي كفيريان علمادو أي وحاي يرادين قرانك معجز أي وحاوي وكنقن كرا كو لنا عكوب هذه وحاوي إعجاز كلماته وفصاحته حاجة كلماتك هي تركيب كقرآنك سو تركيب سنية هي هي فصاحة ديسة هي إيجاز كيسة معناها اختصار ككوتيرة هي هذا معناها وحنبار سنية مركة لقى في ريو قرآنك وحاوي ومعجز هي بلاغة معناها وحاوي آت كأحالير محايا لي
nimankaas xilligaas ayada nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa la soo diray sida aynu horey u soo tilmaanay waxay dad aad iyo aad waxaa weeye u balaaqo badan oo waxaa la siiyey fasaaxada lisaanka maa lam yu'ta insaan sida ay culimmadu waxaa weeye tilmaameen maca daalika oy sidaa tahay waxaa ka sara maray oo haba yaraatay ay xal u waayeen dhan kasta markii ay ka fiiriyeen qur-aanka kariimka ah taasina waxay ku tusinaysaa ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii ahaa laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayh walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid qur-aanka waxaa weeyahan gadaal iyo horaytoona wax buriya iyo wax maaragtay waxaa weeyahan muqaawamayn kara oo hor istaagi kara midna waxaa weeye ka iman maayo sababtu maxay tahay waa tanziil oo min xakiimin xamiid waa degitaan ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa waxaa weeye ka yimid waa kitaab uxkimat aayaatuhu thumma fusilat aayaadkiisa la sugay oo la kala dhidhigay sababtu maxay tahay wuxuu ka yimid min ladun xakiimin khabiir alla khabiir ah oo xog ogaala agtiisa ayuu waxaa weeye uu ka yimid sidaa darteed buu marka qur-aanku dhankaa marka laga fiiriyo uu mucjis u noqday sidaa darteed baa ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu ku caajis geliyay waxaa ka mid a nimankii gaalada ahaa markii ay isku dayeen qur-aanka inay duraan ama nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ka sheegaan ama inay yacni waxaa weeyaan waxyaabihii ayagu markaa ay isku soo aadaadin jireen oo hadalka oo kale inay ku buriyaan ama ay ka hor keenaan ayaa waxaa lagu yidhi intaad isu tagtaan kulligiin intaad isu tagtaan waxaad keentaan hal suurad oo qur-aanka oo kale ah keen ayaa lagu yidhi walidaalika ilaahi tabaaraka wa tacaala wakiilaha am yaquuluuna aftaraah qul fa'tuu bisuurati mithlih wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin hal suurad oo qur-aanka oo kale ah keen ayaa lagu yidhi suuratu yuunus ilaahi tabaaraka wa tacaala mar kaleeta ilaahi tabaaraka wa tacaala wakiilaha وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين سورة بقرة يدنا آيات داس آيات لمعنا بل إلهي تبارك وتعالى جني إنس ورن وحاول تأسوتكتان قل لإن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا كل قد وحى بشركة أما مخلوقة أو رن هذا يسوتكان أو إسكود ديان هل آيات إنا كينان وحاول مكين كران لا يجدون سبيلا وحوضاء مهليان أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر صور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين آيات كاسوردان وحاوي كل سيوضا مخراتك عيان قرانك وحاوي إيا معجز نمديسة إيا عجائب تيسة إيا براقة ديسة إيا حال أرانت وحاوي يهن نوع كستا إيا دن كستا وحاوي مركا لغفيريو أيضا أو ضدكي حلقات جوغي أو نبي الله صدر عليه الصلاة والسلام أي سؤر كايين ضدكي أو ماركت وحاوي يهن براقة بنا هدنا وحاوي يهن أي كيني كري waayeen hal aayad oo maaragtay waxa weeye qur-aanka ah oo kala dhanka marka laga fiiriyo marka waa mucjiz waxa weeye qur-aanku waana mucjizooyinka u waaweyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey dhan kale oo labaad marka aynu ka fiirino icjaasku waxa uu kaga jiraa qur-aanka yacni man tawaa calayhi min alakhbaari bilmaghiibaat waxyaabaha ghiibka ah oo qur-aanku waxaa weeye uu ka sheekeeyey oo xambaarsan yahay qur-aanka in badan waxa uu ka sheekeeyey waxyaaba waxaa weeye iman doona ayuu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah qur-aanku waxyaabaha uu ka sheekeeyey inuu diinta iyo qur-aanku uu guulaysan doono oo islaamku waxaa weeye uu gaari doono adduunka o dhan uu ku faafi doono isaga oo nabiga keliya lasoo saaray oo keligii ah oo maka ka soo baxay haddana qur-aanku inuu ugu bishaaraynhayay inuu maaragtay waxaan oo dhan uu ka takhallusi doono oo diintu dadka ay wada gaari doonto waladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin ilxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kari mushrikuun ay gaaladu hadday doonaan haba karaahaystaane laakiin sidii bayna noqotay sharqan wa qarban islaamku waxaa weeye muddo yar oo kooban ayuu meelo aad u tiro badan oo 25 sano aan ka badnayn ayuu maaragtay waxaa weeye uu gaaray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogo ama saxaabadiisii ay waxaa weeye ay joogaan waxyaabaha qur-aanka uu tilmaamay oo yacni waxaa weeye qeybka waxaa ka mid ah in rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyay idaa jaa'a nasrullaahi walfatxu waraayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaajan in qur-aanka uu sii tilmaamay inay dadku waxaa weeyahan islaami doonaan ayagoo gurub gurub ah oo koox koox oo qabiil qabiil ah inay islaami doonaan oo fatxi iyo furasho iman doonto sidii bayna noqotay oo nabigu markuu maka qabsaday sanadkii 8aad qabiil walba waxaa weeye sanadkii 9aad waa kii loo bixiyey caamul wufuud oo maaragtay siiradu ay u yaqaanaan iyo taariikhdu yacni waxaa weeye caamul wufuud sanad yacni waxaa weeye qabiil walbaba iman hayeen ayagoo maaragtay waxaa weeye wafdi ah iyo aayado kaleoo aad u tira badan oo siyaabo kala duwan nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbi oo uu soo dejiyey oo uu arrintaa uga sheekeynayo dhinaca waxaa weeyahan kale haddii aynu ka fiirino oo saddexaad oo qur-aanku uu yacni mucjiska uu ka yahay oo yacni mucjizooyinka waaweyn oo nabiga la siiyey inuu yahay qur-aanku ay ku tusinayso duhuruhu calaa lisaani ummiyin lam yacrif ilqiraa'ata wala alkitaaba in qur-aanka laftiisa lagu soo dejiyey nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxna akhrinin waxna aan qorin qur-aanka waxaa weeye sidaas u xeel dheer oo ummaddii xilligaa joogtay oo dhan hadday isu tagaan aysan hal aayadoo ka mid aysan keeni karin ninka lagu soo dejiyey kaana laa yaktub walaa yaqra
waxna muusan akhriyi jirin waxna muusan qori jirin dadka caadiga ah inaysan waxbana qorin waxbana aysan akhrin ceeb bay ku tahay laakiin nabi maxamed asaga ammaan bay u tahay maxaa yeelay waxaa la diidayaa oo meesha laga saarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu wax qori lahaa ama uu wax akhri lahaa waxay odhan lahaayeen oo meesha markaaba ay soo dhigilaan miiska soo saari lahaayeen waxyaaba u meela ka soo qorqortay buu annaga nooga iska dhigayaa inuu maaragtay waxa weeye uu nabi yahay saasay odhanayan wa ficlan wayna yidhaahdeenba iyadoo oo ogaayeen inuu nabigu waxa weeye uu ummi yahay oo ummadda laga soo saarayna ummiyiin ay ahaayeen asagana khaas ahaan uusan waxbana qori jirin waxbana uusan akhriyi jirin magaciisa maxamed uusan qori karin hadduu halkaa ku yaalana uusan akhriyi karin yay haddana waxyaabahay ku eedeeyeen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen meeluu ka soo qorqortay waqaaluu asaatiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasila ayagii qur-aanka waxa weye rabbi uu kaga sheekeynaya hadalladoodii soo guurinayay fii suurati furqaan oo ay tilmaamayaan nabiga inuu meelaha ka soo qaatay oo ummadihii hore asaadiirtoodi iyo beenahood intuu soo urursaday uu markaa dadka qur-aan oga dhigayo waana tii rabbi subxaanahu watacaala nabiga markii asagoo ummi ah lagu soo dejinayay laga maaragtay la diidanaa lafteedii bay ku dhaceen xigmaddaas weyn baa marka ku jirta inuu nabiga calayhi sa waliyadaalika baa nabiga markii ugu horreysay oo maluku jibriil uu yimid waxuu ku yidhi iqra akhri waa asagii marka nabigu jawaabtuu bixiyay ahayd ma ana biqaariin anugu waxma akhri maxaa yeelay weligayba wax akhri layma odhanin dhankaa marka laga fiiriyana qur-aanka waxay ku tusinaysaa icjaaskiisa iyo cajaa'ibtiisa iyo akhbaarti waxaa weeyaan uu xambaarsan yahay maxaa yeelay waxyaabaha cajiibka oo qur-aanku uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah min akhbaari lquruuni saalifa waalumami lbaa'ida ummadihii inaga horreeyay oo tagay iyo ummadihii adduunka soo maray oo dhan min ladun aadam laga soo bilaabo ilaa waxaa weeye nebi maxamed intii laga soo gaadhahayay ilaa qiyaamada wixii iman doona intaasoo dhan buu qur-aanku si tafsiil ah ooga sheekeeyey weliba waxa uu ka sheekeynaya qur-aanku wax wada xaqaa'iq ah oyna inkiri karin xataa ayaga oo maaragtay waxaa weeyahan kitaabtoodii haysta nimankii ehel kitaabka ahaa ayaa waxaa weeyey waxa nabigu sheegahay oo dhan waxa uu ahaa wax aysan waxaa weeye inkiri karin markay isku dayeen waxyaaba xaqaa'iq ah oy og yihiin inay qariyaanna rabbi subxaanahu watacaala uu ku yidhi qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin war intaad tawraadka intaan bal akhriya oo soo saara macnaha waxaa nabigu sheegaya wax khilaafsan inay ka soo baxaan kale mana ka soo baxayso waa waxa nabigu sheegahayo ayuunbaa waxaa weye kitaabkooda ku qoran nabi maxamed iyo awsaaftiisa iyo yacna waxa uu yahay oo dhan kitaabtooday ku qorayd alladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun siday caruurtooda u yaqaanaan oo kale ayay waxaa weye nabi maxamed ay u garanhayeen waxaasoo dhanna waxay ku tusinaysaa qur-aanka iyo mucjisnimadiisa iyo muwaasafaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay ee ku yaalay kitaabtoodii hore waxyaabaha ee ku tusinaya qur-aanku inuu mucjis yahay dhinaca kale haddii aynu ka fiirinno qur-aanka yacni waxa uu mucjis ka yahay asraarta cilmiga uu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo qur-aanku uu ka sheekeeyey oo waxaa weeye 1400 qarni koor nabi maxamed qur-aanka markii lagu soo dejiyey qur-aanku uu ka sheekeeyey yay hadda waxaa weeye dadka khubarada ama dadka wax baadhbaadha ama hadday doonayaan muslimiin haadan ama gaalaba ha ahaane dadkan yacni waxaa weeye culuumta sayniska iyo waxyaabaha kala duwan ku takhasusay ay maalinba wax soo kashfinayaan oo leeyihin waxaanaan soo aragnay wixii markii la fiiriyana wax qur-aanku uu ka soo sheekeeyey su-aalaan waxaa ka mid ah waxyaabaha qur-aanku ka sheekeeyey awalam yara alladiina kafaruu anna asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yuuminuun samaawaadka iyo dhulku inay isku dhaganaayeen oo ilaahay uu kala saaray ayuu qur-aanku waxaa weeye u sheegayaa ayagu hadda cilmi baaritaankooda waxay ku ogaadeen inay arrintaasi xaqiiqo jirtay waxaa weeye ahayd laakiin goormay ogaadeen goor xeeriya fanaalay kala dhaceen oo qur-aanku 1400 sano ka hor uu waxaa weeye uu kasii sheekeeyey waxaa ka mid ah waxyaabaha qur-aanku waxaa weeye uu ku taataagsaday samaawaadka iyo dhulka mathalan in ilaahay tabaaraka watacaala uu abuuray ee wax weligood iska jiri jiray aysan ahayn ee wax soo bilowday oo waqti waxaa weeye lianna ilaahay baa weligii jiray laakiin dhulkan iyo makhluuqaadkan kala duwan oo dhan ilaahay tabaaraka watacaala xilli uu soo bilaabay baa jira macnaha awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihinna biqaadirin calaa an yuxyiya almowta bala innahu calaa kulli shayin qadiir ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadkan oo dhan inay muxdath yihiin oo asagu uu keenay oo uu waqti uu soo bilaabay ayaguna waxyaabaha hadday soo kashfiyeen bay ka mid tahay oy leeyihiin xilli waxaan la soo bilaabay baa jira macnaha waa tan rabbi subxaanahu watacaala uu leeyay thuma istawa ila asamaai wahiya dukhaanu faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karan qaala ta ataynaa daaiciin markuu samaawaadka iyo dhulka iyo ilaahay tabaaraka watacaala uu samaynhayay waxyaabaha laakiin ayagu hadda ay arkayaan ayay ka mid tahay waana wax qur-aanku xilligaas aadka ufog uu sii sheegay waxaa ka mid ah waxyaabaha layaab kale oo qur-aanku uu sheegay xilligaa nabiga lagu soo dejiyey wasamaa'a banaynaha biaydin wa innaa la muusicuun dhulka iyo maaragtay waxaa weeyahan in la waasicinayo samaa'a banaynaha wa innaa la muusicuun
dhulku inuu maaratay waxa weeye markasta oo ay bashariyadii iyo makhluuqaadku u siibato inay waasacmayaan oo ilaahay tabaaraka wa tacaala uu talagalay inuu makhluuqaadka oo dhan waxa weeyahan uu weeleeyo ayagu waxyaaba ay hadda leeyihiin waan ogaanay ayay maaratay waxa weeye ka mid tahay waxa ka mid ah qur-aanku waxyaabaha uu sheegay oo la yaab kale mucjiska ah wa shamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiru alcaziiz alcaliim shamsadu ama qoraxdu inay meel loogu talagalay oo falaga waxa weeyahan ay ku wareegayso dalika taqdiru alcaziiz alcaliim walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuun alqadiim waxyaabahaas inay ayagu hadda ay leeyihiin waan ogaanay inay falag sida ugu wareegayso oo ilaahay tabaaraka wa tacaala oo u talagalay laakiin goormuu nabi maxamed waxa weeye uu noo sheegay 1400 iyo weliba intaasoo sano 30 iyo 33 sano ka hor ayuu noo sheegay macnaha waxaa gudsanaysa qur-aanka iyo cajaa'ibnimadiisa ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka ah oo qur-aanku hadda ka hor uu sheegay in kamiyada waxaa weeyahan biyaha dhulka waxaa weeye ku jirta oo bani aadmiga iyo bashariyadu inay ka faa'iidaysato waxaa weeye loogu talagalay ilaa maalinkii dhulka la abuuray ilaa yowmina hada inay isku waxaa weeyahan ay tahay isku mid ay tahay oo aysan aba yaraatee wax farqi u dhexeeya aysan jirin ilaahayna waxa uu yidhi wasamaa'i dhaati raj samadii waxaa weeye soo noqnoqonaysay oo mar walba da'aysay intii kamyadii ku jirtay dhulka oo biyaheed iyo samada wixii ka iman hayay ilaa maalinkii la abuuray ilaa yowmina hada wax isbedel kuma dhacayo ayaguna waxay hadda soo kashfiyeen oo ay sheegayaan waxaa ka mid ah inay sidaasoo kale ay tahay laakiin qur-aanku xilligaas uu noo sheegay wal ardi daati sadci baa ka mid ah dhulku xataa waxa uu nabaadka uu soo saarahayo waa kii uun xilligii waxaa weeye la abuuray uu soo saarayay ilaa qiyaami saacana uu soo saarayo laakiin ayagu goormay ogaadeen waxa weeye bacda waxa weeye 1400 oo sano iyo weliba ka badan kadib ayay waxa weeye ogaadeen waxaa ka mid ah waxyaabaha qur-aanku uu aada ugu taagtaagsaday oo hadda ayagu waxa weeye ay leeyihin waana ogaanay qur-aanku waxa uu inoo sheegay yaxsabu linsaanu ala najma cidaama balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana in yacna waxaa weeyahan ilaahay tabaaraka wa tacaala uu awoodo oo awooddiisa waxaa weeye buuxda ay siinayso inuu insaanka markii uu dhinto uu soo celinhayo isaga oo maaragtay waxaa weeye sidiisiya xataa farihiisii maaragtay uu ilaahay tilmaamay an nusawiya banaana farihiisi macnaha ayaguna hadda waxay gaareen dadka bashariyadda ama makhluuqa oo dhan nin kastaba fartiisu inay gaar tahay oo waxyaaba gaaroo lagu garanhayo inay jirto macnaha waana taa ilaahay tabaaraka wa tacaala xilligaas ayada waana tan ay meelayihiin markii maaragtay waxaa weeye la sukuuradka iyo la qaadahayo farta iyo suulka saar iyo waxaan lagu leeyahay macnaha halka ay ka keeneen weeyahan laakiin qur-aanku warma noo sheegay xilliga aadka u fog buu noo sheegay waxaa ka mid ah waxyaabaha qur-aanku uu ku taagtaagsaday oo yacni mucjisnimadiisa waxaa weye la yaab kale ku tusinaya maraaxisha uu marhayo ilmaha yarkaa markuu dhalanhayo ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون مراحشا أو صومر هيو أو كلا دودوان أو نبيقنا أو شاقي قران كنا أو شاقي إن أيهو هد أغادين إن تاسو مرحلو إنو إلمه حاوي مركا أوركو يدي أغلا أو مر هيو وحاكم ذا وحيابها قران كشاقي ولا يابك له إلمها مركو أوركو يدي ku jiro dhulumaatun thalaath baa ka mid ah fii dhulumaatin thalaath dhalikum allahu rabbukum lahu lmulku laa ilaha ila huwa calooshii hooyadii haddana waxaa weeye minkii inuu kusii jiro haddana inuu xuub kale waxaa weeyahan iyo umuuro kale uu kusii dahaaran ayagu hadda ayay leeyihiin waxaas waanu ogaanay bacda waxaa weeye 1400 sano iyo weliba 33 oo sano oo waxaa weeye kadib qur-aanku marka mucjisnimadiisu wax waxaa weeye lasoo koobi karo ma aha wujuuh aada u tira badan iyo qaabab aada u tira badan ayuu maaragtay waxa mucjisnimadiisu waxaa ka mid ah inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday inuu xafidahayo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun qur-aankan ilaahay tabaaraka wa tacaala anzala hada alqur'aana aamiran wazaajiran wa sunnatan khaaliyatan wa mathalan madruuba wuxuu ilaahay usoo dejiyey isagoo maaragtay waxaa weeye aamir ah oo wax wanaagsan dadka amrahaya isagoo naahi ah oo ka reebaya waxyaabaha waxaa weeye xun xunka isagoo tusaale ah fiihi naba'u maa qablakum ummadihii nagu horreeya warkoodii oo dhan buu inoo sheegayaa khabaru maa qablakum wuxuu inoo sheegayaa waxaa weeyahan ummadihii nagu horreeya oo dhan warkoodii waa naba'u maa bacdakum ummadaha naga dambeeya oo dhan warkoodii buu inoo sheegayaa wa xukmu maa baynakum waxaan dhexdeenna isku maamuli lahayn buu inoo sheegayaa laa waxa uu inoo sheegayaa waxaa weeye laa tanqadii cajaa'ibu maalin walbaba cajaa'ib cajiib ah oo aad la yaabto oodan weligaa maqal baad arkaysaa walxaqu laysa bilhazm waa dhab kaftanna waxaa weeye ma ah man qaala bihi sadaq ninkii qur-aanka uun waxaa weeye ku qowla oo qur-aanka ka amar qaata wixiisoo dhan run weeyaan waman xakama bihi cadal ninkii isku xukumana
عدالة ويهان ومن خاسم به فلح ننكي وحاوي كود دوض أساقنا وقوليسنا يا ومن قسم به أقصد ومن عمل به أجر ننكي كو عمل فلانا أساقنا وحاوي يهان أجر أيهلا يا وين ومن تمسك به هدية إلى صراط مستقيم ننكي قبصدنا صراط وصنبو كوهنون يا ومن طلب الهدية من غير أدله الله مالك لننكي هدي كرادينا وأولومها يا ومن حكم بغيره قسمه الله ننكي وحان قرآن كاين كوحقون تمانا إلهي باب بربرنها يؤججبنا يا والذكر الحكيم وذكر إلهي تبارك وتعالى أوسغن والنور المبين وصراط المستقيم حبل الله المتين وحرق إلهي أن مر بقوين شفاء نافع وعصمة لمن تمسك به ونجاة لمن اتبعه فاتبعوه راعة لعلكم ترحمون إلى هنا نكتفي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.